waxaad naga socotaana idaacada CKC oo laanteed afka Soomaaliga oo aad naga dhigaysanaysan 93.5 oo FM ta adaba dhigayse sideed u aragtaa doorashada Sheikh Sharif Sheikh Ahmed loogu doortay madaxweynaha dawladda midnimada qaran leh ee labada sano ee soo socota ma kula tahay in dawladda midnimada qaran ee la dhisayo in ay noqon doonto mid taaba gasha hadiise aanay kula ahayn maxay tahay sababtu sideed u aragtaa tirada baarlamaanka ee lagu kordhiyay 275 oo imika wada jirkiisu uu yahay 500 ma kula tahay saxmid shaqeyn kara sideed u aragtaa doorka jamhuuriyadda Djibouti ay ka ciyaartay kana ciyaaraysay sanadihii ay dawladda Soomaaliya burbursanayd dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya sideed u aragtaa mucaaradka maqan Sheikh Sharif Seh maxaa la gudboon si uu arrintaasi u xaliyo arrimahaas oo idil fikradiina ama mid ka mid ah mowduucyadaas fikirkiina ayaad dhageystayaal ka dhiiban kartaan iyo guud ahaan sidaad u aragtaan siyaasadda Soomaaliyaba 6 xaal 3 5 2 7 9 ayaad nagala soo xiriiri kartaan balse marka hore aan idin maqashiyo qadar ka mid ah khudbadii Sheikh Sharif Sheikh Ahmed uu ka jeediyay fadii xilla wareegida iyo dhaarinta lagu qabtay hoteelka weyn ee Kambeski ee magaalada Djibouti ee jamhuuriyadda Djibouti Ra'iisul Wasaaraha dowladda Djibouti Marwada koobaad dalka jamhuuriyadda Djibouti wasiirada iyo mas'uuliyiinta dowladda Djibouti qaybsanaha arrimaha Soomaaliya diblomaasiyiinta kala duwan ururada dawliga ama goboleedyada dhammaan marti sharafka mudanayaasha iyo marooyinka dhammaantood ka soo qayb galay halkan waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa dadaalka weyn oo aad ka qaadanayseen ama ka soo qaadateen xal u helidda arrimaha Soomaaliya waxaan si gaar ah rabaa inaan ugu taniyo galiyo halkan shacabka Soomaalida meel ay joogaanba iyo gaar ahaan dadkii ka soo qayb qaatay halkan aan ula jeedo labadii tiim ama labadii gruub isbahaysiga dibibaraynta iyo dowladda TFG da maanta hal dowlad isku ah waxaan rabaa inaan ku mambaleeyo sidaas oo kale madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle dadaalkii oo soo galay sidaas oo kale inaan ku mambaleeyo xukuumadda Djibouti iyo shacabkeeda dadaalkii aan kala harka lahaa ay u galeen arrinta Soomaaliya inay xalisanto waxaan jeclaa sidaasoo kale inaan hambaliyeeyo dowladihii dhammaan ka soo qayb qaatay in lagu guuleysto heshiiskan oo ay ka mid ahaayeen dowladda Maraykanka dowladaha reer Yurub midowga Afrika egaad jaamacadda carabta ururka islaamka waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo magacayga iyo magaca dowladda iyo kan shacabka soomaaliyeed idinkugu taaniyadeeyo guusha maanta la dul taagan yahay dhammaantiin intaas haddii aan ka gudbo ficlan waa mas-uuliyad culus aadna noo dhiibtaan waxaan idinka rajaynaa insha allahu inaad gacan igu sii doontiin ama waxaan ballan qaadaa insha allahu tacaala inaan u guto sida ugu wanaagsan shacabka soomaaliyeedna waxaan rajaynaa sidii horeba ay gacan loogu sii jirin inay gacan lagu siiyaan mas-uuliyadda inaan qaadno sidaasoo kale bulshada caalamku inay gacan lagu siiyaan in aan taabagelino heshiiskii halkan lagu gaaray waxaa la socotay dhibaatooyinka dalka ka jira inay aad iyo aad u fara badan yihiin ha naqato dhinaca siyaasadda ha naqato dhinaca amniga ha naqato dhinaca bulshada intuba inay u baahan yihiin howlgal degdeg ah
mid walbaana u baahan yahay dadaal gaara inuu wajaho. Waxaan rajaynayaa dowladdaydu inay la imaan doonto qorshe ku haboon xalinta mushkiladaas. Adinka iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan aad gacan ugu sii doontaan. Waxaan insha allaahu si waran uga howlgeli doonaa in lasoo celiyo amnigii dhumay, ilaa hawl kale dadkii dhibaatadu gaartay ee barakacay sidii dib loogu deji lahaa, gargaarna loo gaarsiin lahaa. Sidaasoo kale dadku dhibaatada khaaska ay kasoo gaartay daryeelkoodii iyo soo celintii iliyo adeega bulshada. Waxaan rajaynaa dowladdeedu inay raaci doonto insha allahu tacaala dhinaca siyaasadda heshiisiinta iyo isu keeninta shacabka Soomaaliyeed ee midayntiisa si loo helo nabad waarta, loogana gudbo kala boqobnaanta. Waxaan ku kalsoonahay in la joogo marxaladaas. Waxaan ku kalsoonahay in daacadnimadeedii iyo kartideedii alla imaan doono insha allahu tacaala. Madaxweynaha dowladda midnimada qaran leh ee lagu soo dhisay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee doorashadiisuna ay ka dhacday toddobaadkan, isla Jamhuuriyadda Jabuuti, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaad dhegaysanayseen. Haddaba dhegaystayaal, 6 eber 2 7 5 9 6 eber 2 7 5 9 waa halka aad fikradihiina ka dhiiban karaysaan. Wahagaag waa hagaag dhegeystihii ugu horeeyey ayaa khadka telefoonka ku jira. Dhegeysta magaca Waciis, fikirkaaga ku saabsan doorashada la doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladda midnimada qaran leh ee lasoo dhisayo, fikirkaagu muxuu yahay? Fikradeeda aan waxaan umalaynaya haba yaraatee ninkay doontaba ha noqotee, horta waqti kastaba meel kastaba mucaarid baa jiri doona. Mucaarid hadduu jiro uu maaragtay kasoo horjeedi waayo kii lasoo doortaba dimuqraasi ma jirtay ka dhigan tahay. Kii doon hasoo jaro xusuu doon haa Sharif ku doon ha noqdo, waa inuu meeshii mucaarid jiro. Mucaarid hadduu jiro waxbaa dhismi kara oo maaragtay de wixii qalad yay mucaaridkii sheegi karaan. Marka xumaan maaha hadday bad kasoo horjeestaan. Waa gartay in mucaaradku waa laba nooc, waa mid hubaysan iyo mid fikrada isagu kaga soo horjeeda marba cidda la doorto ama cidda talada haysa. Soomaaliyana iminka mucaarad hubaysan labadaba way ka jiraan. Marka sideed u aragtaa in madaxweynuhu uu u wajaho mucaaradkaas? Horta maanta Soomaali meesha joogtaba hadii aan isku fiirsano oon anaku hoos isku eegno, horta maanta nooma haboono ku hubaysan mucaarad hubaysan nooma haboono. Unba ha yaraado unba ha weynaado qolow doon ha ahaadee, mucaarad hubaysan maanta inaan laga fikira maaha. Wax khalad baan u arkaa taa. Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay dhegeysta. Kusoo dhawo barnaamijka dhegeysta. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام يا الله مركه هري. والسلام أنت. يين رنتي اللي هو أنا كشيخ شريف وحنا من سنة هاي إنه وحياة بطل أو ونأكسن ولاية هاي. وقرت. مدك لنا وحى رنتي ضروري دي قف كلي رنتي حمق بنكرة وحويا أمة الصومالية رنتي ميل البيتشوك تحت هذا كان قبل هذا قار كاد أما قصي أما شيء كان هي رنتي قف كوحة ay sharaftiisu ku jirtaa
marka qofkaaga kale walaalkaa uu nabad uu ku seexday oo meel degan ku nool yahay qof waliba waxa daruuri runtii inuu ogaado maad hadii xamar gubanaysa ama koonfurta soomaaliyeed markay dhibaato ka taagan tahay meel walbana way mustaqbalka way taabanaysaa dhibaatadaasi marka shaksiyan anigu waxaan runtii u arkaa sheekh sharif inuu leeyahay qualities badan oo wanaagsan oo uu wax kaga qaban karo dhibaatooyinka jira inkastoy dhibaatooyinka jira runtii ay aada u fara badan yihiin aynuna runtii marka run la hadlo waxaynu ku noolahay gobol aan deganayn oo geeska afrika la yidhaahdo oo runtii dad badan ay faraa kula jiraan naanuba xaasilin weligiiba laakiin waxaa loo baahan yahay xigmad iyo caqli in la isticmaalo oo laga koro waxa kan ah maaragtay tacasubkan iyo qabiilkan soomaali ku noqday cudurka aan dawada lahayn marka runtii anigu runtii qofka binaadanka mar walba inuu nolosha uu optimistic ahaado way wanaagsan tahay laakiin se waxay u baahan yihiin shaqo aada u badan marka runtii dadka soomaaliyeed ee meel walbay joogaana runtii waxaan jeclaan lahaa inay arrintatan iyo qof waliba karaankiisa uu wixii xitaa hadalka wanaagsan iyo dadka maaragtay in nabad la dhexdhigo oo wanaag laga shaqeeyo inaan halkan joogna waxaan aaminsanahay inaynu taageeri karo oo waxa weeyaan haddii kale waxay noqonaysaa weligeenba saasaynu kabna u laadlaadanaynaa kabna aynu u sidaynaa aad iyo aad ayaad u maadsantaa dhegeysti. Asalaamu alaykum. Calaykum asalaam. Shan laba eber laba todoba shan sagaal waa halka aad fikirkaaga ka dhiiban karto doorashada madaxweynenimo ee la doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee lagu doortay Jamhuuriyadda Jabuuti. Kusoo dhawo barnaamijka dhegeysti. Asalaamu calaykum. Wa calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay adiga iyo akhyaarta kala shaqeynaysa idaacaddaba. Waad salaaman tahay magacaaga? Magacayga Maxamed Cabdiraxmaan baa la yiraahdaa. Maxamed Cabdiraxmaan, fikirka aad maanta noo soo wacday inaad noo sheegto. Yaa. Fikirkaaga bal haddii aad inoo sheegto ku wajahan. Doorashada Sheekh Shariif. Ah. Inay tahay guul usoo hooyatay dadka Soomaaliyeed oo nabad u horseedi doono dalka Soomaaliyeed. Sababta aan taa u leeyahayna waxa weeye Sheekh Shariif wuxuu leeyahay karti aqooneed sida hadalkiisa ka muuqata mid diimeed haddii diin loo dagaalamahayay oo rag diin u dagaalamahaya ay ahaayeen Sheekh Shariif diinta buu yaqaanaa caqli haddii la rabo Sheekh Shariif waa nin caqli badan waxaan ka gudubnay xilligii raggii afartankii ilaa iyo intii ka dambeysay Soomaaliya u talin jiray jiilkii ahaa wuu ka tageen talada maanta waxaa soo galay raggii jiilalkii dambe oo lixdameeyadii iyo kontameeyadii wixii dhashay ah sidaa darteed waxaan u arkaa Sheekh Shariif hadal dadka Soomaaliyeed intiisa badan aysan garan buu gartay oo ah wuxuu iswaafajin karaa danaha dadka Soomaaliyeed danaha dadka deriska la'a dadka Soomaaliyeed oo xabashida iyo ay ku jiraan iyo danaha dadka Soomaaliyeed danta kale gaalada sidoo kale sidaas darteed waxaan u arkaa Sheekh Shariif dadka Soomaaliyeed inay taageeraan gaar ahaan warlooryada internetyada dadka wax u qoro in si wanaagsan ay wax uga sheegaan ku baraarujiyaan in la taageero aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay thank you inay nabaddu maantahaye adduunya ku soo dhawo barnaamijka dhegeyste halo halo ha dhegeyste adiga oo fadlan ka fogaanaya idaacadda aad dhegeysanaysa ma raadiya asalaamu calaykum wacalaykum asalaamay ishiina barnaamijka wada waad salaaman tahay magaca walaal nin maxamuud macalin la yiraahdo ku soo dhawo barnaamijka waxaan idin soo wacay galabta in aan u ambaliyeeyo doorashadii daraad ka dhacday magaalada Jabuuti habeen hore Sheekh Shariif lagu soo doortay waxaan rajaynayaa ilaa wabaryaynaa inay noqoto tan tii naga saari leh dibka aan dhowrka iyo dhowr iyo tobanka sane aan ku jirnay waxyaabahani oo aan usii tilmaami lahaa yani dowladdan cusub oo dhalatay waxaa ugu horreeya nabadgelyada soomaali wax garadkeedii iyo aqoonyahankeedii iyo maskaxdeedii dibaddaay yaallaan waxa waaye Shariifka inuu hadda xooggiisa iyo muruqiisa saaro inuu u diyaariyo calaalaha environment dadkaas looga faa'iidaysan karo ay ku shaqayn karaan
دكينا واهربان ودكود واصول لغنيان مركا دولاد عصوة دلتي وحان كولا تللحا ان حوق اي ساران اني ابوران جوي تدكت قرب الجوقة سود وينا يو او انبوت كسو كرنا يو دبودسيد جمهوريد صوماليا أدوان ما سنتهي ان قضبك أمنيقا ان سداد واركتا ان وشيخ شريف يدولديسو اي كاشته ان عيدا مو أمنيقا سوقا او كي ما دقر ماذا ميدوبي والله اني او فشل بدلا كي ميد اجنبيقا لكينا يضلقا ضد بدلا سؤالة بدلا كبحيي مركا عريقا وحاي لفعلال هاد او الى قرشيا الا دياري عيدا لوكالا اي صوماليا qarashka lagu bixinayo iska saan ajnabiga wadamada laga keenayo waxa ka mira dalis badan dadka uu kal soo yihiin in la abuuro ciidan waa bal carabka lagu dhufto ninka wasiirka habeen hore hadlayay wasiirka diinta iyo qafta jabuuti ya wasiirka qafta ee jabuuti wasiirka qafta ha in la abuuro ciidan local ah qarashka ku baxo hadal la siiyo iska saan ajnabiga ee wadanka joogto هذا على قفلا إلا سمي أذكرت لذاصلة تيذاصلة أو سومالية هذه هذا ينقوم هذا يا محمود لقيسي ألف ربضان بأن سوقي فكر كاقنا وصفي عن بوغاري ذاتك هذه هذا ما سنتهي هذا بضل هذا بضل هل كينا كثير وضع واحقك ومن سنتهي كسو دو برامج كدقيسي السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته لقيت فكرك قوة جهان دورشة الشيخ شريف شيخ أحمد لو دورتي مدحوينها دولد من ماذا قران له دلك صومالي قول الله أدبا نغرى أحسن هاي إلهي نوح نبري لكي كوغولي صومالي دفين وكردقو قولي بانيقو رقوا أني ييني دماركو حمم بربريان رقوا ويان رقونا ييني وحلق أبتان السلام عليكم وعليكم السلام وغد ما سنتي شان لابا إبر لابا أتودابا شان ساقال وحالك آد نقلسو حريري كرتان فكر كينان آدك ديبان كرتان إسبدل كسياسة ليد يكاد عيسو مالي خاصة دورشة ده لو دورتي هجاميه إسبحيسيغا دي بحرين تدالك صوماليا شيخ شريف شيخ أحمد مدحوينها دالك صوماليا لابا سنة سوصعة كتبوا برامج كده جيسة فكر كاجا كتبوا جهان شيخ شريف شيخ أحمد دورشدي لوجو دورت مدحويلة هدلك الصومالية ما جاها هذا جيسة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم بدري وقولين لما شاءت وسلام تين ولا ما تنتين وحليلة عايش سعيد وقتها شيء كتبوا وحتى عم بعد دعي وأنا أتبان لوجو در فرحني هاي بان قبل دمان ومد الصومالية ملك تيجوكتو مركو ورثة وحن دتك إلى مركو رينو دعينا innaga dhinaca duceysano in Ilaahay dibka naga saaro aan mar labaad kana inaan u wada kacno oo ma aragtay aan wax la isku mashquulin jiray in mucaawina banaanka laga helo ama ciidan han noqoto ama dhaqaale dib u dhisid han noqoto ana waxa qabaadaan inagu isku tashano inaga ma aragtay wax walba qabsan kara wixii kale banaan laga helo waa wax siyaada laakiin mar kale inaan inagu isku tashano ina wax ka qabsan karno Ilaahay wuxuu na siiyay adduunka marka la eego dhulka adduunka meesha ugu wanaagsan baa ilaahay ina ku beeray haddeenu Soomaali nahay gaar ahaan gudahanna Afrika adduunkina maanta meeshu marayo waxaa lagu xisaabtamayaa horumar ka dhaafkii wadamada in xataa meelo kale loo saantago oo hawada sare maaragtay stationoyo laga dhisto oo maaragtay si loo fahmo maaragtay adduunka uu ilaahay sameeyey marka nasiib waxaanu kulana maanta meel kasta weynu joognaa wax kasta weynu horena weynu u gaarnay haddana waa gaari kara tan nabadda mana jecleynaan ku dhaaraa dad badan baa maaragtay ina ka horreeya sheekh shariif iyo ragga hadda maaragtay meesha jooga dhammaantood waxaan qabaa inay maaragtay daacad u yihiin innaguna aynu maaragtay u ducayno daacadna u noqono aynuna maaragtay waxaynu ku taageeri karno
een taariikhdoodii hore na maartay lixdii bilood oo intaan ciidamada ajnabiga soo gelin waa la ogaa waddanka maartay nabaddii laga dareemay hubkii 16 sano la ururin waayey in lix bilood maaragtay meel kasta laga qaaday oo waddanku isu furmay marka hadda kii oo kalaan rajaynayna insha allah haddii alla yiraahdo aad iyo aad baad u mahadsantahay haashim shan laba eber laba todoba shan sagaal waa halka aad nagala soo xiriiri karto si aad fikirkaaga uga dhiibato doorashadii dhowaan loogu doortay shariif sheekh axmed madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya isaga iyada oo doorashadaasi ay ka dhacday jamhuuriyadda jabuuti dhegeysi ku soo dhawow barnaamijka. Halo Cabdiqaadir. Ha walaal. Nabadda, waa Faadumo. Waa Faadumo, ku soo dhawow barnaamijka. Waxaan insha Allah waxaan u bariyay khayr insha Allah. Insha Allah. Soomaali inaga hagaagto. Inuu kuna wad mahadsantihiin. Adiga ayaa mudan walaal. Waa Cabdiqaadir. Adigaa ku soo dhawow barnaamijka. وعليكم السلام adigoo in raadi ha gaabinay walaal marka hore aad qadarin war waad mahadsan tahay walaal waan wanaagsanahay in bal noosha garan wad garan tahay insha Allah ha su'aasha dib u dhisi dewaan ma qeylaa maanta moqti waan gartay waxaan aan lahaa marka hore sidoo meel nabad ka dhalato ha in walba ma garan soo ku farxayaa waarun ma Soomaali aan ban shee haade laakiin waxa jira waxa muhiim ah in qofku ogaado inuu kabo gashanayo inuu ogaado kabeenayeen leegiyan bayn laakiin ma had uga jeedaadaystay waxaan uga jeeday waxa weeye ninki dhulkiisa kasoo noqdaya oo dhulkiisa wax kasoo qabta oo baa kabka hagaagsan kashan kara waa gartay laakiin waxa weeye kulli wax hor yaalla waxa weeye wax weyn weeye ninkan maanta laga doodo doqti waddanka ee Soomaaliya laakiin taala waxa weeye waxa maleeyaa inuu halkii shir waxba ka qaban hadal weyn oo aaminsan yahay leeyahay dowlad midnimo qaran midnimada qaran baana fahmi waayo waxa weeye Soomaaliland iyo Soomaali isku daray mise waa tujiid oo dee la aasaasay oo qofru kooban tahay haddii saa tahay waa wadaa arrinta laayga laakiin kabad aanan meel aanan wax ka soo haagin waxa ay ka jeedin dhiraada ma garanaysa waxa loo magacaabay madaxweyne oo midnimo qaran oo tii kelmada waa ugu yar kale ee waa arrin siyaasadeed moogti laakiin waxa ay go'aan qaadeen dadku inay ogaadaan xaqiiqada ogaadaan dul aanan nabad ayan ka jirin ee horyaalana isaga oo hortaalo deen wax weyn oo sheeba maqli markuu laha Soomaaliland baa ay kamid tahay madaxweynaha in warka ma hayno laakiin waxaan doonayaa inaan barnaamijku jeedadiisu ay tahay in dhageysiyaashu ay fikirkooda ka baxsadaan in Shariif Sheekh Axmed in hawshan imika loo doortay ay tahay mid uu ka bixi karo iyo inaanay ahayn in imika dawaan ku jiraa wax weyn kan horta ku soo fikiray waan aan aqoon u lahayn siyaasadda weyn ee Afrika iyo even jaamacado ku soo baxay waxa soo maray waa laga yaabaa in aad ugu yar yihiin aqoonta walta aqoontiisa iyo waad mahadsan tahay fikirkaagana waad ku mahadsan tahay waad mahadsan tahay alaykum salaam shan laba eber laba todoba shan sagaal waa halka sida tooska ah aad nagala soo xiriiri karto waxaad naga dhageysanaysaan idaacadda CKCU laantida afka Soomaaliga 93.1 oo FM ta iyo internetka oo aad dunida dacladeeda nagala socotaan CKCUFM.com.
شان لبا إبر لبا تدوبا شان سجال شان لبا إبر لبا تدوبا شان سجال وهل كسيد توسكا هنقل سو حريري كرتو يدو مانتا أنو برامج كأكو إيجينو دور شدة دوان شيخ شريف شيخ أحمد لوجو دورتين مدحونها دولة من ماذا قرن له دلك سوماليا سيدا دو أركته إن أيكوها بونتا إلى وجهه عقبها كل قديسن لبا تركي سنة إلى صورة في كجري جودها دلك سوماليا هدين قطه جودها هي هدين قطها إن سياسة هاشي شيء يكون جهان دلك سوماليا شيخ شريف يدولة دلدي سيبا سيدي وجهي كران محيسة تهي دورك كاقب ونان إن أتكا قاوة تريكيس أكسر لو دقيس برامجك السلام عليكم وعليكم السلام مقعا ولا ولا السين بالي جدا دا وحنو هم بليين إن دولة عصوب سوماليا كدلتي لا إنا حكبرينا ميد ميرا دلسة ولغو هذا فرحين إن غصو سوماليا إن إني مدودة متقرر نغصو السلام عليكم وعليكم السلام لاجيست كسر دو برامجك. ألو. ألو. سلام عليكم كسر دو برامجك. سلام عليكم ولا لحم هالبلين يا دولة دا سومالي أود على طي. ما هي هاي داي إذا هي وحم. وش بروح أنا قبر إن إذا إنه نبض كذا اليوم. نيك مركز ويسوها ل. ما يدقي سينا إن إن سوجي جوابنا معها وجدة أي مهمة إن برامجك. أبل سقف البوحة وحر ويهي إن وفكر كيسا كليبته تلوينك يو تسالوينك وسو جيدين دولة الصوماليات الشيخ شريف الشيخ أحمد وملح لك يهي كسو لو برامج كده جيست هلو قواد مهارسان تهي ولال عبد القادر وامك السلامي مقعي وصمتر علمي صمتر waxaa ka samatar in sideed waragtaa doorashadii dhawaan ee ka dhacday jamhuuriyadda Djibouti ee Sheriff Sheikh Ahmed loogu doortay madaxweynaha dawladda midnimada qaran runtii waxaan arkaa arintani Sheikh Sheriff Sheikh Ahmed loo doortay inay buug cusub oo ummada iyo dadka Soomaaliyeed u furmay inay tahay in laga faa'iideysto fursadeedana Soomaalidu in badan bay colaad ay soo dagaartay haday noqoto qabiil iyo wax kale ma aragtay laakiin maanta waa fursad weyn fursadan in ma aragtay insha Allah dagaaladii colaadii inta la soo afjaro nabad lagu bedelo insha Allah ayaan rajaynaynaa dadka Muqdisho degna waxaan u baahanahay intaas inay fahmaan ay imika nabad ay ka shaqeeyaan iyo sidii dawladdan ma aragtay ay u soo dhaweyn lahaayeen garab u siin lahaayeen ay una shaqeeyeen Sheikh Sharif Sheikh Sharif waa shakhs qoraata waxba ma qabanayo haday umadu intay is garab gintaagto ay la shaqeyn waydo waxaan rajaynaynaa umada Soomaaliyeed inay la shaqeyso ay isku kala daato waxaan leenahay Sheikh Sharif hambalyo ayaan leenahay markaas insha Allah intaas aan kaga baxaya aad iyo aad baad u mahadsantahay Samadar wa salaamay Sheikh Abdul Qadir iyo intaa uu wada iga dhigisay salaam aleekum salaam Soomaali inaga digay aad dhigisay kusoo dhawow barnaamijka
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا الوحن همبليو إيو غيرهني فرحات أدريا مدحوينها دموان لو دورتي صوماليا جمهورية ديمقراطية صوماليا وحنا رجينا يا إني نقطتي كوكولي ستا أو هالكي كوي كوي كوري كوانا كو خسارين أن كوفا إيدي ستا anaga iyo inta dibadaha joogta iyo intii wadanka joogtana waxaan u rajaynaynaa caafimaad qab iyo cimri dheer dadkii ka xunina ha dhacaan. Salaam aleykum. Wa aleykum salaam. Adigaa ku soo dhawow barnaamijka. Hello. Hello, ha walaal ku soo dhawow barnaamijka. Assalaam aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi. Dhammaan inta na dhageysanaysa iyo adigaba waxaan kugu salaamaynaa salaanta muslimka. Waan ka qad. Waxaan magacayga leeyahay Saada Cali Faarax. Saado, sidee kula tahay? Maxaad soo aragtaa in sideed u aragtaa doorashada? Runtii in kastoo noo haween kanahay siyaasadda hadana sidii imika aanu aragno horta Sheikh Sharif waanu hambalyeynayna ilaayna waxaanu ka bareynaa wuxuu halkaas isu taagay oo u dhaartay inuu xilkeeda ka baxo oo dhibaatooyinka Soomaalida haysta in Ilaahay oo ka dulqaado waayo qofka Soomaaliyeed ee dhimanaya waa lambar dadka soo Soomaaliya ka go'an habsa ahaatee tirada maanta la hayaa 200 kor u dhaaftay hadana barka lagu sii daray waxaan u maleynayaa Soomaalidu intay tahay de way maxay ahay tolay taasi kulli carqalad way ku keenaysaa talabaadna waxa loo baahan yahay maanta xirfada uu wado markii si horeba waa ki Soomaaliya sida wanaagsan u waday in kastoo oo haddana la yara dhaliilay laakiin haddana kulli wax yaraanaya xabada kulul ee maanta socota sidaan dii fikradaan oo ku qabno waa hagaag saad aad iyo aad u mahadsan tahay maxaa muslimiinu de iyo diin ahaan ku dhaqo sida ka muuqata ama de maanta ugu hadlayo ama dadka dad badan ba rayigiisa ay ku muujinayaan rayigooda ay ka arkayaan waa garta aad iyo aad u mahadsan kala wax looga mahad looga fadhiyaa horta shidibka reer Muqdisho inay iyagu farifaal ma maydo inay iyagu horta wax la qabtaan oo wax la tabantaabiyaan waa laga yaabaa markaas inay wax hore u yara socdaan in haddana waxa ka hor iman karta ciidamada shisheeye ee wali stiil jooga Muqdisho inay taasi shicibku waxba ka wadi kari waayeen iyagoo mar walba taagan inaan wadanka qof shisheeye joogi karin talabaad haddana way ka hor iman kartaa ciidamada laxaad kale ee lagu soo wado wadanka gudihiisa ee juun loo ballan qaaday inay yimaadaan taasina way ku keeni kartaa inay carqalad kaloo haddana uu Shariifku wax ka wadi kari waayo ay timaado waana ka baxay waad maasantay shan laba eber laba todoba shan sagaal gabagabadii barnaamijka ayaa lagu dhow yahay ka hadalka doorashada dhowaan Shariif Sheekh Axmed loogu doortay madaxweynaha Soomaaliya. شان لبا إبر لبا تدبا شان سقال waa hagaag dhageysi ku soo dhawow barnaamijka hello ah assalamu alaykum abdulqadir wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh magaca dhageysti maxaa abdaliira maxamed abdi sideed u aragtaa doorashada dhawaan lagu doortay Shariif Sheekh Axmed dalka Djibouti isaga oo noqon doona muddo 2 sano ee soo socota madaxweynaha dawladda midnimada qaran leh ee dalka Soomaaliya ah brother horta ninkan wuxuu uga duwan yahay sidii dhageysto hore oo u sheegay jiilkii hore oo wadankan isku bedeli jiray aad buu uga duwan yahay waa nin yar waa nin aqoon leh dhinacii diintana aad ugu wanaagsan marka waxyaabahan iga cajabiyay oo sifaadka uu ninkan leeyahay ma aha nin folgora oo sida dadkii nin hadalla qalafsan baad u jeedaa jiray ayuu oran jireen wadigaan dadka ku guraynaa marka waa nin aad u jecel inuu qof walba ixtiraamo qof walba asluub wanaagsan kula hadlo marka waana nin qoyan socda waa gartay sideed u aragtaa in raggii ay wada socdeen mucaaradka wada ahaayeen in ururka diimadna ay ku wada jireen
إيميكا ولي أنا كوكان عسلين دور شدة شريف شيخ أحمد سيدي لو وجهي كرا بات سليدا مدحوينو سيدي بو حالة دا وجهي كرا أورتا الصومالي واحد ترى دا فرق لي فول ما نغضو واحد كو حرمتا عني السانة من سنة هي ضدك أو قاب بناتك أو لصو بحو يرقى أو مغعوضو أو دولد أو مغعابو إن تيم وناكسن أو حق الدين تناولي با أقونت عادقا إيا أقونت الدينات بقاد وناكسن لأو مغعابو waa gartay maxamed abdi waqtiga oo igu adag awgii halka ayaan fikirkaaga inta ayaan ku ekeenaya ee dhageysiyaasha naga qayb qaatay barnaamijka iyo sheekh saciid cali ahmed iyo aniga waxaan idinka tagayna sida iyo nabadgelyo iyo todobaadka dambe intaan hawada ku kulmi doono